xasan daahir aways iyo boqol ka mida ururka al-shabaab ayaa berri la tooganaya. beesha cayar ayaa ka carruurtay arrintan hub urursana ka wada deegaanka haanta dheer. waxay ka xanaaqeen toogashadii dabli caydiid iyo saxiixa xasan sheekh maxamuud ee qisaasta xasan daahir aways. waa war weyn oo idinkula wadaagi doona xog muhiima ee soomaaliya shaargareeya oo ka faafiya dunida guryadana ku shuba. madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa si degdeg u saxiixay in la toogto xasan daahir aways oo qudha laga jaro. sidoo kale boqol ka mida kooxda ayaa lala tooganayaa. arrintan beesha cayr ayaa ka carruurtay hub urursiga ugu xoogana ayaana ka socda magaalada muqdisho, gaar ahaan deegaanka haanta dheer. warbixintan idinkula wadaagi doonaa xogta muhiimka ee shaargareeya uu ka faafiya dunida. muuqaalkan laygtala dhaca qaybta faallada adinka oo nagula wadaagaya aragtidiina. waa hagaag aan ku bilaabo. waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada qur-aanka kariimka iyo culumta shareecada islaamka. waana maxad kuu furan 24 saacadood iyo 7 maalmood oo usbuuca. waxaana ubadka loo dhigayaa barashada qur-aanka kariimka, barashada akhriska higaada luqadda carabiga, barashada afkeena soomaaliga iyo barashada culumta shareecada islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. waxaa sidoo kale waalidiinta la baraya isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. waalid hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka tartiilul qur'aan online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalin jabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. ballanteennu waa inaynu hore ula xiriirno maxadka tartiil qur'aan online. warar kala duwan aan helina ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu saxiixay in la toogto xasan daahir aways. wadaadka noocaan ka ah gudaha dalka soomaaliya ayaa ururka al-shabaab ka soo mid ahaa, gaar ahaana kooxdii xisbul islaam ee ururka al-shabaab markii dambe u xiibsiibatay. xasan daahir ayaa dowladda soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay xabsi gurigii ka bixday iyadoo loo raadhiciyay xabsiga dhexe. madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa amray in si degdega loo toogto, iyadoo lagu wado in maalinimada beriya tiirka la geeyey isaga iyo boqol ka mida ururka al-shabaab oo xabsiga dhexe ku jiray. madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa go'aansaday in mid ka mida ururka al-shabaab ha xukunaado ama yuusan xukunaanin uusan xabsiyada ku jiri karin. waxa uu sidoo kale maxkamada si degdeg ugu amray inay degdeg u dedejiyaan maxkamadaynta ragga al-shabaabnimada ku eedaysan ee xabsiyada ku jira, si dhammaantood loo wada toogto ayna uga qoos qaataan ragga al-shabaab ka tirsan ee isku malaynaya inay laandheerayaal yihiin. arrintan waxaa ka carruurtay beesha cayr oo sheegtay inaysan qabanin in xasan daahirna la toogto. maalin horena la toogtay dabli caydiid oo lagu eedeeyey inuu dilay allah u naxariistay wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha ee soomaaliya ee dowladdii xasan cali khayre cabaas siraaji. warar kala duwan oon ka helayno deegaanka haanta dheer ee ku yaala magaalada muqdisho, gaar ahaana degmada hodan iyo degmada daynile xuduudeeda. waxaa ka socda hub urursiga ugu ballaarna iyadoo beesha uu ka dhashay dabli caydiid ee markaasi ay wado abaabul xoogan oo kula dagaalamayso dowladda. waxay sheegeen inay madaxtooyada albaabada isugu dhufanayaan iyadoo laga dareemayo dhaqaaqi ugu xooganaa. waxayna sheegeen in berri meesha lagu toogta ragga ee la doonaya in xasan daahir aways tiirka loogu xiro ay dowladdu diyaar ku ahaan doonto, xilligaasina ay dagaalka bilaabi doonaan. beesha ceer, gaar ahaana jifada uu ka dhashay deble cabdulaahi caydiid iyo jifada uu ka dhashay xasan daahir aways ee markaasi habar eji iyo yabar dhowr kica ayaa wada dhaqaaqyadii ugu xooganaa, iyadoo beesha ceer dhammaanteed ay u midaysan tahay qadaf ay sheegtay inuu kula kacay xasan sheekh maxamuud oo ay ku tilmaameen wax aan loo dulqaadan karin. arrintaasi oo ah meelka dhac weyn iyo sharaf dil lagu samaynayo beesha habar eji iyo markaasi beesha kale ee lagu magacaabo yabar dhowr kice oo xasan sheekh maxamuud uu markaasi ku sameeyey gabadfal ballaaran kadib markii oo wiilashooda si degdega toogasho ugu xukumay. sababta xasan daahir aways loo tooganayo ayaa la sheegay inay tahay in ay ku qoos qaataan
hoggaanka ururka al-shabaab ee doonaya inay aakhiro saaca dagaalka isu soo dhiibaan dowladda iyagoo isle halkaasi aad ku badbaadi kartaan sheegarayo xogahan qaybta falaan ugu wadaaga aragtidiina tan iyo kulanti damar nabadgeliyo waalidweynaha qurbaa ku nool waalid ka faa'iideyso fursadan ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada quraanka kariimka iyo culumta shariicada islaamka waana maxad ku furan 24 saacadood iyo 7 maalmood oo usbuuca waxaana ubadka loo dhigayaa barashada quraanka kariimka barashada akhriska higaada luqadda carabiga barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shariicada islaamka sida kutubta fiqiga xadiiska iyo tafsiirka waxa sidoo kale waalidiinta la baraya isla markaana laga saxaya at-tahiyaadka salaada iyo aayad kursida waalid hadda ka faa'iideyso oo hadda isqora maxadka tartiilul qur'aan online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalin jabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool ballanteenu waa inaynu hore ula xiriirno maxadka tartiil qur'aan online